بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا مهد إسكاله نوافجي إن نسكوكو إيمانه قابتن بركيسن مسجد أبو بكر الصديق وعاوة أن أقبل سنين محاضرة دي الإعلامية وكهذه دونت إن شاء الله تعالى أحكامتا دين الإسلام كقبته كجناعسجا فوركس تريد وحلي رادو أو صرف كالعجها أو لوجا كلا جناعسدا ملوك الإبسدو لنا أونلاين كإنترنت marka insha Allah taala masaladaas oo runtii mas'ala cusub oo inta badan hadda caalamka ku cusub ah su'aalaheedana ay aad u farabateen ay insha Allah taala daruuri noqotay in culimada ay ka hadlaan su'aalo farabadan ba imaanayeen waqtiyada hadda u dambeeyay marka waana runtii arin dad badan ay aad iyo aad hadda ugu hooleeyeen oo ka shaqeystaan dad qaar kood ay rabaan hadda inay galaan u baahan yihiin in ogaadaan xukunkeeda xagga shariicada islaamka waa suuq aad u weyn oo international ah suuqa ka ganacsiga forex internetka laga ganacsado waxay dhaheen waa suuqa ugu weynbo oo maanta jiro suuq ka weyn ma jiro suuqa ugu weyn waay ilaa 6 trillion oo lacag oo dollar ah oo maalinkii la kala gataa online-ka marka iskaalaadka sharciga ku jira maxaa ka banaan maxaa maartay la ogol yahay maxaa la ogoleen إن شاء الله تعالى عاوة يعني كبقون دونا شيخنا نوفا فاهين دونا دوي لايدمو وحان كلو دونا إن شاء الله تعالى إنا مبرارجيو محاضرة دن ومحاضرة لابا أسبوع كهرة إنا يدعض الربي وجمعة دي هاد أنصاد أفنا لفتر كده إنا يدعضي إهات وإنا باقتي أرما ظروف جرادرتي سأو باقتي منا أها محاضرة تدلقو ردنايا سؤال بدن بامانتي ماناي ودد باوحي وهيستان inay tahay muxaadaro la rabo in lagu radiyo culimo kale ama maartay fataawad soo baxay oo arintaas ka hadlay oo kale midaan dadku u haysteen marka sida sax ma aha muxaadaradan way ka horeysay mawduucaas oo muxaadaro hore u dhici lahayd bay ahayd way baaqatay caawina insha Allah taala ilaahay qadar inay dhacdo marka business kaas oo fataawadka la iska horgeeni iyo maartay dad ba waxay jecel yihiin maartay inay aad xasaasiyaadkaas kiciyaan iyo waxaas dhan kulli wax munaasab maaha qofka muslimka waxa loo baahan yahay maartay inuu muxaadarada imaado uu dhageysto wixii ka anfaco uu ka qaato wixii kalena uu iskaga tago ayaa munaasab ah in maartay fataawaadka la isla raadsado oo fatwo kale meel kale ka baxda iyo iska hor keeno oo maanta dhan maartay waxaas shaqo in laga dhigto runtii wax dad far badan ay ku aafoobeen oo fitna far badan ay ku sameeyeen dambi badan ay ku kasbadeen dadna ay ku dambaajiyeen fatwa la soo qaaday meel baa laga soo gooyn internetka mid kale laga soo horqaan waa la iska horgeyn ciwaan baa lagu qori waxa leeyahay laba sheekh ba isradinaysa waana been oo wax asaga uu sameeyay maartay uu rabo inuu like iyo subscribe iyo waxyaas uu ku helo waxa uu tala gala waa bicshara aad u qaab daran oo maartay qof muslim waxa ku mashquulana maaha marka ladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana inta kugu filan wixii maartay ninkii howlahaas ay khusaysanaaday oo business kaas hadda aan sheegnay ka ganacsadana uu ka faa'iideysan doonaa ninkii طالب العلم مثلا فقه ahaan iyo cilmi ahaan u baranayana uu ka faa'iideysanaya ninkii kale oo isaga maartay rabo inuu iska dhageysto oo rabo inuu ka ogaado xukunkeedana uu iska dhageysani ma aha marka wax maartay loogu tala galay dad lagu radiyo intaasna inaan baraarujiyaan rabay waana runtii tasawulaad dad fara badan maanta markaan iclaaminaynay oo maartay munadamada page-keeda la soo galiyay ee dad badan istifsaarkaas keeneen oo u fahmeen in dad la radinayo marka taasna ishkaalkaas meesha aan ka saarano ugu tala galnay وجزاكم الله خيرا هذا الشيخ كسر ويننا جزاك الله خيرا فليتفضل مشكورا ماجورا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها الإخوة والأخوات إلهي تبارك وتعالى بأن توفيق ذو يجدي سننا مركه مركه لبعدنا موضوع محاضرة سيدا الله الشيوي المتاجرة في العملات بالنظام الهامش أما بالنظام أما عبر الفوركس كل بكات هذا
sababta keentay in muxaadaradan aan qabanno waxa weeye waxaan ku jirnaa xilli loo yaqaano alcawlama aliqtisaadiya ama dhaqaalihii adduunka in la caalamiyeeyo oo hal meel lagu ururiyo. arrinta waxaa ka dhalanaysa maadaama caalamkan maanta jooga dhaqaalihiisa inta badan gaaladu maamusho mucaamalaad fara badan oo muxaram ah yaa maalin walba inoo imaanaya shareecada khilaafsan. mucaamalaad cusub baan maqlaynaa, kolba wax cusub baa suuqa soo gelaya. waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid a innaga inagu cusub yihiin, laakiin 20 sano ka hor bay culimmadu ka hadleen. waqti dheer baa la daaweynaya laga hadlayay. innaguse waxaan moodaa inayn maadaama caalamkaba aan ka dambaynay wax badan inaan hadda indhaha ku kala qaadayna aad moodaa. haddaad xusuusataan waa dhoweyd waa anagii ka hadalay masale la yidhaahdo lacagta la yidhaahdo bitcoin-ka, iyadoo buuq badan iyo waa bannaan tahay iyo lagu hayo anagii ka hadalay. waxyaalihii aan ku sheegnay waxaa ka mida mukhaataradeeda badan oo halis bay gelinaysaa dadka xoolahooda, maadaama aynan jirin jihar rasmi ah oo lacagta noocaasa samaysa ama ilaashata ama muxuu ahay damaanad bixisa. mithaal haddaan idin siiyo, maalinkan ka hadlayay bitcoin-ka halkii bitcoin wuxuu joogay dhowr iyo 10,000 oo dollar. mar wuxuu gaadhay halkii bitcoin 19,000 oo dollar buu gaadhay halkii bitcoin, lacagta raqamiga ama electroniga ah. maanta oo waqti ka soo wareegay markaan ka hadlayay halkii bitcoin wuxuu marayaa wax ka yar 3,000 oo dollar. farqiga u fiirsada, waxaa laga hadlayaa hadda bitcoin lacagtii la dhihi jiray qabrigeedu waaba qodan yahay, talowma barri baa la kanfi doonaayoo la aasi doonaa, mise maalmay sii jiri doontaabaa hadda laga doodaya. waxaa ka horraysay oo mar kale haddana soo cusboonaado maalmahan aada u jira waxaa la yidhaahdo sharikaatu taswiiq alharami, sharikaadkan ka ganacsada dadkeen ama daawo ha wataan ama dahab ha wataan ama badeeco kale ha ganacsadaan, xubin naga noqo kadibna dadkeen, dadka aad keento ayaad khidmad ku leedahay, kadibna waad dallacaysaa. waxaan u malaynayaa waqtigaan ka hadlay dhowr iyo 10 sano ka hor baan ka hadlay. ayadii waagii wax badan baa laga daawoobay, haddana mar kale iyadoo weji kale leh bay maanta jirtaa. su-aalaheeda aad ugu badan. insha allahu tacaala xalqadan baan iyadana mar kale ku celin doonaa, ka hadli doonaa insha allahu tacaala sharikaadka noocaas iyo la tacaamulkooda. ruuxa muslimka marka waxaa looga baahan yahay, maadaama wax badani maanta isku qasan yihiin oo xalaashii xaaraantii isku qasantay, oo xataa cuquud iyo mucaamalaadka qaarkood inuu sawirtaba xataa ay ku adag tahay tacqiidaadka ku jira daraaddeed, waxaa laasim ah mucaamalo kasta uu galayo oo uu ka raadsanayo ribix iyo faa'iido inuu iska hubiyo oo shareecada miisaankeeda saaro intuusan ku dilaabsanin ma xalaal baa mise waa xaaraan. haddii uun aad dhinacyaha qaarkood inta faa'iido lagaa tuso aada orod isa sii dayso oo aada doobada dhex fadhiisato ood markaa kadib qiil raadisood tidhaahdo bal wadaadada yaa qaba inay bannaanta xoogaa aada raadisato bal wadaad uun ku waafaqay, markaasi waxa weye hawaraacnimo waaye. ruuxa muslimka waxaa laga rabaa masalada intaadan ku tilaabsanin iska hubi oo xalaasha miiro. intaa kadib masaladan aan hadda ka hadlayno waxaan uga hadli doonaa insha allahu tacala marka hore bal inaan sawirno sida ay u dhacdo mucaamaladan, say u dhacdaa, see loo sameeyaa. marka aan akhrino wixii ay ka qoreen khubarada dhaqaaluhu, wixii ay ka yidhaahdeen dadka aqoonta khaaska u leh mucaamalada noocan ah, bal horta sawirkeediiyo say u dhacdo inaan fahanno. lianna waxa weeye qaacidada sharciga waxa weeye altasawuru
muxuu ahay alxukmu cala shay farcan tasawurihi shayga marka hore inaad sawirato way horta xaqiiqadiisa see u jira see u dhacaa see loo sameeyaa markaad jawaanibtiisa kulli istiicaabto suu u jiro ayaa tilaabada labaad aad qaadaysaa oo markaa waxaad raadinaysaa nusuustii shareecada qawaaciddii shareecada culimmadu waxay ka yidhaahdeen ayaad markaa raadinaysaa labadaasaad isa saaraysaa marka waa masalada la yidhaahdo tansiilka ama taxqiiqulmanaadka la yidhaahdo waay waxaan u baahnay marka hore inaan sawirno marka say u dhacdaa mucaamaladani intee daraf baa wadaagaya marka kadibna maxay shareecada ku khilaafsan tahay maxayse ku waafaqsan tahay ayaan ka hadli doonaa khaasatan masaladu waa naazila min annawaasil naazilada noocan oo kale masaayisha cusub ale mustajadada cusub oo horay iyagoo kale aanu dhicin ayaa nawaasil la yidhahdaa mustajadadaad baa la yidhahdaa masaayisha noocaas oo kale marka waxay u baahan yihiin taxadar gooni ah dad ehelu ah inta badanna culimmada muslimiinta ee mucaasiriinta ee wakhtigaa nool fuqahadooda gaar ahaan majaamicda fiqiga fataawida jamaacigii ka soo baxdo ayaa inta badan masaayisha noocana loogu noqdaa iyaga ayaan kaashan doonaa insha allahu tacaala markaan ka hadlayno ciwaanka muxaadaradu waxaynu ciwaan uga dhignay almutaajara bilcumulaat ama fi lcumulaat cabra alforex yani ka ganacsiga lacagaha qalaad oo lagaga ganacsado forexiska ayib suuqooda waxaa kaloo la yidhahdaa la dhihi karaa suuqu tabaadul alcumulaat alajnabiya suuqa lagu kala wareejisto lacagaha qalaad ayaa la yidhaahdaa kelimada marka forex waa kelimo ingiliisi ah luqada ingiriiska waa laba kelimo la soo gaabiyey bay iska saaran tahay waxayna ka soo jeedaa foreign exchange bay ka soo jeedaa foreign exchange oo la isqabadsiiyey hal kelimo laga dhigay bay ka soo jeedaa forex saasay ku caanbaxday marka magacaas xataa dad aragto buxuufta carabiga ee laga qoray culimmadu ka qoreen qaar badan oo ka mid a kelimada maadaama ay ku caanbaxday bay waxay leeyihiin way carabiyeeyeen oo waxay leeyihiin forex saasay u qorayaan iyadoo carabi ah leanna way ku caanbaxday mucaamaladan ama tijaarada noocani kelimadaasay marka inta badan ay ku itlaaqaan laakiin kelimadu macno ahaan way ka guda weyn tahay macnaha ah tan hadda aan ka hadlayno oo lacagaha qalaad in lagaga ganacsado internetka through internet ama online-ka ama suuqa caalamiga ee bursa la yidhaahdo in lagaga ganacsado iyo kelimada forexku way kala guda weyn forexku bimacnaa foreign exchange way macnaheedu waxa weeye lacagaha ajnabiga ah oo la isku sarrifo lagana ganacsado waxay noqon karaan suuqa maxalliga waxay noqon kartaa laba ruux oo toos isaga ganacsada waxay noqon kartaan dadkan hadda lacagaha sarrifa ee ka ganacsada way soo geli karaan taana macnahan hadda ka wadno maaha macnahan ka wadno waxa weeyaan waa ka ganacsiga lacagaha ajnabiga ee la isku sarrifayo lagagana ganacsado suuqa caalamiga ee la yidhaahdo buursada ayib taa way macnahan ka wadno macnaha waxaa kaloo lagu iطlaaqaa oo buxuufta haddaad rabtaan inaad baadhaan lagu baadhi karaa almutaajara fi lcumulaat binidaami alhaamishna waa la yidhahdaa يعني ساس الاتجار في العملات بنظام الهامش هامش كوا شرح دونا طيب أيضا مركل إلى مصطلح حاس لغة إنجليز كوا حي سكان يدهدان ماجن تريدين بيدهن ماجن هامش كوا إلى وحيدان ماجن بمعنى أو موحل يدهدا تريدين on the margin أنت ولا يقولوا إطلاق هذا طبعا البحث ده أنا ببردان sidaasaa lagu iطlaaqa waxay inta badan ka dhacdaa waxa loo yaqaano suuqa caalamiga ah ee sarifka lacagaha waana suuqa loo yaqaano stock exchange-ga la yidhaahdo waayo stock exchange waa suuqa caalamiga bursa la yidhaahdaa muxuu ingilish ahaana waxaa lagu yidhahdaa stock exchange-ga caalamiga ah ayaa inta badan ay hawshu ka socotaa ama ay ka dhacdaa mucaamalada noocani ma aha kama hadlayno hadda ganacsigan caadiga ah dadka caadiga suuqa sarifka ay ka ganacsadaan ee lacagaha isdhaafsadaan ee dollarka iyo shilinka la isku sarifay oo isi lala kala wareegayo ee tooska ma aha tan hadda ka hadlayno midan ka hadlayno waa sarifka ka dhacaya suuqa caalamiga ee stock exchange-ga la yiraahdo ama boorsada la yiraahdo ka dhacaya waa طيب inta kadib aan qeexno
maxaa la yidhahdaa mucaamaladan say u taallaa majmacu alfiqi alislaami oo raabitatu alcaalam alislaami raacsan waa hay-ad weyn oo culimo aad u fara badan oo muslimiinta isugu yimaadaan sanadkii mar 2 goor waxbuu dhacaa masaa-isha cusub baa lagaga hadlaa marka hore waxaa laga soo diyaariyaa buxuuth baa laga soo diyaariyaa masalada laga hadlayo gaar ahaan waxaa loo diraa ragga takhasuska dhaqaalaha leh ikhtisaadka ku takhasusay baa loo diraa mas'aladay marka soo suuraystaan soo sawiraan sida loo sameeyo say u dhacdo caalamku suu ugu dhaqmo bay suuro ka soo bixiyaan suuradii ay soo bixiyeen oo soo diyaariyeen baa waxaa la hordhigaa culimo aad u fara badan oo caalamul islaami ka kala timid oo muslimiinta baa la hordhigaa markaas iyaguna waxay sameeyaan nusuustii shariicada iyo qawaacidday saaraan suuradii loo sharxay bay saaraan marka hay-ad weyn weeye culimo badan isugu tageen markay qeexayeen waxay yidhahdeen almutaajara bilhaamishkaas markay qeexayeen waxay yidhahdeen waxaa la yidhahdaa dafcu lmushtari oo camiilka laga wado juz'an yasiiran min qiimati maa yargabu shiraa'ahu yusama haamishan wayaquumu alwasiitu masrifan aw غayrahu bidafci albaaqi cala sabiili alqardi على أن تبقى العقود المشترات لدى الوسيط رهنا بمبلغ الغرض بيدهن وحال إذا بيدهن أذيك واحد دونيسا إن تسوقا كجنعصت سوقا وين عالمي العجاها اللي جوك لا بدشه سيد هذا محمود وكهل لا يسوق وين عالمك وتقريبا مالكي وحالك للرجاء 5 إلى 6 تريليون maaha milyan maaha 5 ilaa 6 trilyan oo dollar baa maalinkiiba la kala rogaa suuqaas baad rabtaa inaad ka ganacsato ood ku biirto marka awood uma lihi si toos ah adiga intaad u gasho sida suuqa gaarisa loo joog kale intaad orodo inaad iska gasho awood uma lihi sax ma geli kartid haddaad rabto marka inaad ka ganacsato waxaad u baahan tahay in aad bixiso qayb kamida lacagta aad rabto inaad ku ganacsato ayaa dhiibaysaa lacagta aad dhiibtay waxa la yiraahdaa haamish baa la dhahaa haamish ingiriiskana waxa lagu yiraahdaa margin baa lagu dhahaa yaad u dhiibaysaa intaadan dhiibin internetka aad galaysaa account baad furanaysaa account-ka waxaad ka furanaysaa shirkad kamida shirkadaha access-ka u haysta inay suuqaasi ka ganacsadaan shirkadaha jira waa sharxi doonaa shirkadahaas baa waxaad ka furanaysaa internetka waxaad ka furan account baad ka furanay account-kaas aad lacagtii gelin $100 dhe $1,000 dhe baad gelin lacagtaasi maxay tahay lacagta aad rabto inaad suuqa kaga ganacsato qayb kamid ah ayaad account-ka gelisay in lagu kordhiyaad rabtaayo $100 suuqa waxba kama ah $1,000 na waxba suuqa kama ah waxa jira marka brokayaal dilaaliin ama bangi buu noqon karaa ama dalaal buu noqon karaa ka aad ka furato way account imagine account bale account-ka furanayso account-ka markaad furato oo brokerka ama shirkadda wasiidka ah aad ka furato oo lacagtii aad ku ganacsanaysay rabtay in aad faa'iidada ka hesho qaar kamida aad ku shubto $100 $1,000 10 waxay noqotaba brokerka aad lacagta u dhiibtay aad account-kiisa ku shubtay lacagtaadu waa yar tahay waxbuu kuugu darayaa ma 10 goor baa lagu laban laabi ma 100 goor baa lagu laban laabi qasab way in wax lagu daro say suuqa u gasho sidaas daraadeed haddii aad maalan $1,000 meesha dhiibatay 10 goor haddii lagu laban laabo wuxuu ku darayaa meeqa 9,000 buu ku darayaa haddii 100 goor lagu laban laabana meequu ku darayaa 99,000 oo dollar buu ku darayaa lacagtaas waxaa la leeyahay adigii waxoogaaga meesha gashaday ayaa lagu deymiyay ganacsi bayna kuugu jirtaa طيب lacagtan lagu siiyay marka ee taadi lagu daray waa qardi iyo deyn
cuquudda heshiisyada sarifka ee suuqa ka dhacaya ee adigu aad samaynayso ama shirkaddu kugu matalayso cuquudda iyada ah brokerka gacanta ku haynaya waxaad adigu xor u tahay oo iska tasarrufi karto oo xilliga doonto aad ka bixi karto xilliga doonto gali karto ma ahe brokerka gacanta ku hayay lacagtaad dhiibatay iyo tuu ku darayba isagaa gacanta ku hayay gacanta ha ku hayee wuxuu gacanta ugu hayaa daynta uu ku siiyey oo ku daymiyey inayna khasaare ka soo gaadhin waana sharxi doonaa sida uu isugu ilaalinayo lacagtaadii isku ilaalinayaa daynta uu ku siiyey buuna ku ilaalinayaa si ayna lacagtuu bixiyey ku daymiyey marnaba khasaara ugu imaanin lacagtaadii oo tu lagu daray isagaa gacanta ku haynaya caqdiga iibsiga dollar baad gadatay euro baad gadatay lacagta tasarrufaadkana isagaa gacanta ku haynaya brokerka aad akoonka ka furatay baa gacanta ku haynaya ma aha waxaad adigu awood aad u leedahay toosa u leedahay ayib saasay marka u dhacaysaa macnaheedu waxa weeye marka hore xisaab baad furan xisaabtan lacag yar baad gashan oo aad rabto inay qayb ka noqoto lacagtaad ku ganacsanayso cidda aad u dhiibatay waxay noqon kartaa broker oo company ah bangina uu noqon karaa lacag buu kuugu darayaa dayn ah lacagta uu kuugu daray ta aad adigu bixisay mustalaxa fiqiga mucaasirka waxaa lagu yidhahdaa midaad adigu bixisay haamish baa la dhahaa haamish luqadda ingiliishkana waxaa lagu dhahaa margin soo ma midda lagugu daray oo isagu uu ku daymiyey ayadana waxaa lagu yidhaahdaa luqadda carabiga istilaax ahaan waxaa loo yaqaanaa alraafica almaaliya luqadda ingiriiskana waxaa lagu yidhahdaa leverage baa la yidhahdaa leverage yani waxa weeye waa lacagtan uu dayn ahaan kuu siiyey taadii ugu daray si suuqa aad lacag fiican uga ganacsato oo aad faa'iido uga hesho caqdiga lacagtu kuugu daray iyo taadiiba waxaynu nidhi isagaa gacanta ku haynaya oo maamulaya muxuu u maamulayaa si uusan khasaara u soo gaadhin markuu khasaara dareemana siduu uga badbaadayo lacagtaada ugu badbaadayo waynu sharxi doonaa si uusan marnaba isaga khasaara u imaan laana waxa weeye waa bangi ama lacag bangi uu ka soo qaaday waaye lacagtaa taada lagugu darayo waxaa dhici karta brokerka idiin dhexeeya adiga iyo suuqa inuu bixiyey baa dhici karta oo ku daymiyey marna waxaa dhacda asaga laftiisu bangiyuu kusii xidhan yahay bangiyada uu ku xidhan yahay buu dayn ka qaadanaya lacagtan lagugu darayo taadii marka ee lagu dayminayo bangi baa laga soo qaaday markii bangiga laga soo qaadayna bangiguu faa'iidu saaran brokerkan adigu aad akoonka ka furatayna isaguna faa'iidu saaranaya marna saasay noqotaa oo laba gacmood bay noqotaa marna hal gacan bay noqotaa intuba way jirtaa macnaha ayib sidaa markaynu u fahanno mar kale waxaa u baahan inaynu fahanno si ay suuradu inoogu sii caddaato imise daraf baa meeshan ku jirta oo suuqan sidiisaba ku ciyaarta ama lug ku leh taqriiban waxa way 4-5 daraf 5 dhinac ilaa 4 dhinac baa ku wada jira suuqan mid koobaad waxa weeye waa miskiinkan lacagta yar dhiibanaya faa'iidana raadinaya brokerka account ka furanaya shirkadda kadibna lacagta dhiibanaya faa'iido raadiska ka waa darafka koobaad waana kan inaga aan u badannahay waa darafka labaad waxa weeye waa shirkadaha brokerada ah ama wasaatada la yiraahdo ama samsarada la yiraahdo samaasirada ama wasatada la yiraahdo waay oo shirkado fara badan baa ka shaqeeya shirkadaha mid kamid ah adiga dooranaysa طيب shirkadaasi waxa shartiya inay haysato ruqsad haysato loogu ogol yahay suuqa inay ka ganacsato طيب waa inuusan raasamaalkeedu uusan ka yarayn xad muayyan yani saqfi muayyana raasamaalkeedu waa inuusan ka yarayn waa in hay'adda suuqa maamusha ay ka hayso damaanad bangi shuruud ba loo dhigaa cidda suuqaasi broker ka noqonaysa shuruud buu leeyahay cid walba ma geli karto shirkadahaasi oo nooca labaad ama darafka labaad ah ayaga laftooda laba nooc u kala bax waxa la yiraahdaa sharikaatu samsara ra'iisiya shirkad dalaaliin oo broker ah oo iyagu waaweyn
suuqyada caalamiga ee boorsada iyagu ku leeyihiin xafiisyo ku leeyihiin kuwaasi waxay ku soo xigaan bangiyada waaweyn oo u tagi doona bay ku soo xigaanoo suuqyada laftoodayba xafiisyo ku leeyihiin nooca labaad ee barokaradu waxa weeye waa wusato waa barokaro maxalliyiin ah waddan walba ka jira oo xisaabaad bay leeyihiin waxay la tacaawunaan oy ku xidhan yihiin barokarada waaweyn ee suuqa caalamiga kule xafiisyada kule bay iyaguna ku sii xidhan yihiin Kenya ka jira Soomaaliya ka jiri karaan Sacuudiga ka jiri karaan adduunka ka jiri karaan laakiin waa barokaro hoose waay kuwa waaweyn bay iyaguna xisaab ahaan ku sii xidhan yihiin oo suuqa u sii maraan toos sagama tagi karaan iyaga laftooda طيب waxaa dhici karta inay noqdaan bangiyana way noqon karaan soo taraf shirkadii ma waxaan idhi qaybta koobaad waa dadka caadiga ah ganacsi raadiska iyo faa'iido raadiska qaybta labaad waxaan idhi waa barokarada u dhaxeeya dadka iyo suuqa oo laba u kala baxa kuwa waaweyn oo suuqa xafiisyo ku leh iyo kuwa yaryar oo iyaga maroo hoos joogo wadamadan dhan ka dhisan kuwa yaryar ka baan marka inta badan anaga la mucaamaloona kuwa lacagaha u dhiibanaysaan xataa kuwii waaweynaa ma kuwa yaryar ka way oo wadamada ka jira طيب bunuugta qaarkoodna way sameyn karayaan darafka saddexaad oo muxuu ahaayay suuqaasi ku jiraay waa waxa loo yiraahdo jihada lacagta ku kordhinaysa ku deyminaysa waa oo waxaan hadda soo sheegnay oo la yiraahdo ar-rafi'a al-maliya ar-rafi'a al-maliya xoolahan lagu darayay kuwaagii lagu qaadahayo lagu badinayo yaa bixinaya waa in jiha kala jirto marka lacagta laga qaadayo bangi bay noqon kartaa sharikada lafteeda brokerka lafteeda ay noqon kartaa bangi markuu yahay wuxuu deyminayaa sharikada brokerka sharikada brokerkuna aday ku sii deyminaysa marna waa brokerka laftiisa lacagtiisii way aduu ku deyminaya intaba way noqon karaysa طيب soo meeqan hayna meeqa daraf baan hayna saddex baan hayna sooma darabka afraad ama qolada afraad ee suuqan lugta kule waana qolada ugu xoog badan waay waa qolada la yiraahdo saanicu suuq waay suuqan exchange-ga ee caalamiga ah qolada samaysa waay waxaana la yiraahdaa market makers baa la yiraahdaa market makers bimaana wax weeye waa sunaac al-aswaaq waay ama sunaacu suuq waay suuqan baqolada samaysa ee maamusha ee gacanta ku haysa ee lacagaha mar dalacsiisa mar hoos u dhigta mar qasta mar hagaajisa kuwa waay yeeyihiin qoladaasi awood badan leh qoladaasi waxa weeyaan waa qolada muxuu ahaayay bunuugta caalamiga ee waaweyn waay bunuugta waaweyn ee caalamiga ama dawladahan oo soo samaa caalamkan saddexaad iyo waxaan ay dhahaadiyo waxaan yar kaaya ma dawladaha waaweyn ee bunuugtoodu adduunka maamulaan bangiyadaas caalamiga ee waaweyn yaa suuqan horta sameeya ayaga wixii kaydaha ee lacagahayeen soo galiya arqaam ahaan u soo galiya ayagana suuqa ku taclaacubo ku ciyaaro say doonaan ka yeela Soomaalida arkin si fudud markaad fiirisaan mesela boorsada suuqan hadda aan ka hadlayno markaad saa u fiirisaan Soomaalida arag sakan baa waxa isku bedelaya ascaarti yaani waxa biriq baanta dhanbu ku haya biriqda aad arkaysa yaa ku ciyaaray ma wax uu iska socdaad moodi oo automatic isaga ciyaaray waxa jira jihooyin waxaan sameeyay maamula ku tasarrufa waxana sida u gala yeeyihiin waa bangiyada waaweyn caalamiga sida markaad u fahanto adigu hawsha inta leeg xageed ka joogtaa marka wiilka yarkee Soomaaliga ee $100 meesha ku tuurtayo xageed ka joogtaa bal isweydii caalamka weyn ee 5 ilaa 6 trilyan ee dollar maalinkii kala rogay hawl u baahan fiqi Soomaa marka hal dhinac bay ka fiirinayaan markaas waxa kula sheekh maxaa dhibo ku jira waa un sarif lacag la sarifayo waay lacagtii sarif baa gashay dollar baan iibsaday uu ii kacay yuran ku badashay eeshil mushkila marka hadii uu tasawuri lahaa waxan sidan isugu qoofalan
ugu yaraan wuxuu ku qanci lahaa waxaan inuu u baahan yahay cid isaga ka baawar weyno awood u leh waxaan inay fahanto ahkaam saarto marka basaatada loogu degdegay masaladu ma ay ah saan tilmaanayba suuqa noocaasi waxaan hadda ka hadlayno waa lacag sarifkooda lacagaha inta badan lagu kala sariftana waa lacagaha ra'iisiga la yiraahdo caanka ah dawladaha xooga badan ay leeyihiin sida dollarka oo kale oo asaas u ah مثلا دولار كندا oo kale junayha sterling oo kale yanka yaabaan oo kale yuurada oo kale lacagaha inta badan la isku sarifay shilinkiin iyo meesha ma yaal ya shilinkiin iyo warkiisu ma jiro shilin Soomaali warkiisa iska badaa ya dirham iyo riyaal iyo arab iyo warkeeda ka bax wax laga hadlayo wax weeyaan waa dibiyada waaweyn ee halista ah lacagtooda waay waxa la isku garaacayo ee wax laga dhaxraadinayo waa laakiin waxa jira suuqa la yiraahdo suuqa bursal caalamiga la yiraahdo lacagaha khaas kuma xataa badeecadaha kale saamiyada kale waa lagu kala gataa badeecadaha dahabka kale waa lagu kala gataa waa suuq weyn qaybta lacagaha uma anaga hadda ka hadlayna طيب sanadaadka lagu kala gataa طيب waxaan doonayaa wax yar inaan dul istaago masalada muhiimka ah intaanan gudagelin ahkaamta sharciga ee masaladan ay leedahay waxaan aad ugu dadaalayaa bal marka hore inaad ila fahantaan waxaan ka hadlayo inaad ila fahantaan laana markaad fahantaan kadib aad garan kartaan yaani wax weeyaan xagee wax ka khaldan yihiin hadii marka la idin sheego adiladeeda sharciga طيب waxaan soo sheegnay shuruuda deynta lagu siinayo lacagna waa lacagta adiga aad baxsatay yar midna waa mid lagu daray oo aad u fara badan lacagta lagu daray marka shuruud bay leedahay shuruudeeda waxa kamid ah inaad ka furato account ka furato brokerka ama bankiga adiga aad wax u dhiibanayso ee aad marayso waa inaad ka furato account ka furato account-ka waxa loo yaqaanaa xisaabul haamish ama waxa loo yaqaanaa margin account baa la yiraahdaa waa account-ka aad furanayso account-ka markaad furato tilaabada xigta waxa waaye inaad geliso ganacsiga sarifka ee suuqa inaad ka gasho doonayso lacagta aad ku ganacsanayso qaar kamid ah waa inaad account-ka geliso lacagta guud ahaan marka la fiirinayo intaad account-ka gelisay waxay ka matashaa wax yar in yar bay matashaa طيب waxay ku xidhan tahay brokerka aad la mucaamaloonayso iyo inteebu dadka u laban laaba lacagta uu deyminayo siinayo waxa laga yaabaa boqolkiiba 10 in lagu laban laabo waxa laga yaabaa boqolkiiba 100 baa laga yaabaa boqolkiiba 1000 baa laga yaabaa oo farahaba ka baxdaba oo deyn culus lagu deymiyo ayaa dhici karaysa marka way iskhilaafsanta shirkadaha iyo lacagaha iyo way iskhilaafayaan tilaabada saddexaad waxa weeye lacagta aad bixinayso ee account-ka gelinayso toos adigu suuqa wala ma gali kartid cid kalena ma marin kartid ciddaasi brokerka aad la mucaamaloonayso keligii baad marin kartaa mar haday lacagtaadu halka gasho khiyaar kale ma lihid ayagu markay lacagtu soo gasho shirkadaha tan qodobkan way ku kala duwan yihiin markay saa u soo gashaba qaar baa waxay ka goostaan khidmad ka goosta qaarna kama goostaan طيب waxa xiga oo qodobka afraad ah lacagta aad gashatay meesha haamishka la yiraahdo ama aan margin baa la yiraahdaa waxay ahaanaysaa rahan oo bangiga ama brokerka aad la mucaamalootay baa haysanaya ilaa xisaabtaadu intay soo xidhanto wixii cadaado waxooda ka goostaan aad kala baxdaan waqti ay noqotaba hawshaas iyaga gacanta ugu jirisa waa rahan rahanta maxaa la yiraahdaa waa curaad lacagta lagu deemiye suuqa gashay yaa khasaaro looga baqaya lacagtaadii marka aad meesha dhigatay waxay rahan u ahaanaysaa inay ilaaliso khasaaraha ku imaan kara lacagta lagu deemiye khasaarahaas ay ilaalinaysaa saas taradeed waa arki doonaa markii khasaaro ay dareemaan lacagtaadii baa markaba lagu booday waxa qodobka shanaad ah
ruuxa lacagta meesha dhigtay ganacsi raadiska iyo ribix raadiska lacagtu suuqaas caalamiga ah marna khasaara imaanaya marna faa'iida imaanaysa seebuu ku imaanaya lacagtaadii aad dhigatay $1,000 ah iyo 9,000 ee lagugu daray 10,000 ama 10,000 ee lagugu daray iyaad suuqa geysatay dollar way lacagtu sarif baad gelisay euro baad ku bedelatay euro markaad ku bedelatay waxaad sugaysaa maxay suuqa euradu inay kacdo sooma kadibna aad rogto kadibna aad lacagtaad u rogtay sugto intii suuqa ka kacayso farqiga u dhaxeeya lacagtaad gadayso iyo lacagtaad soo iibsanayso farqiga u dhaxeeya way wax la faa'iiday farqu sicirka wax la yiraahdo yani sicir sarfka طيب marmar baa marka waxa dhici karaysa intaad yuuradii iibsato yuuradii meeshii la sugayay inay suuqa kacdo inay dhacdo maxaa la sameeynaa marka waxay fiirinayaan qoladan brokerada aad wax u dhiibatay waxay sugayaan dhicidda ay dhacday yuuradii dhacday soo khasaar ma imaan طيب khasaaraha yimid laba mid waay haddii uu raasamaalkii aad meesha dhigatay halis gelin karayo marka waxay sameynayaan way kula soo xidhiidhayaan waxay leeyihiin raasamaalkaagii khatar buu galay intaasaa isdhintay soo buuxi waxay yidhahdaan margin call bay yidhahdaan waa emergency markaas ama waa inaad buuxiso haddaad buuxin weydo maxay samaynayaan awood baa waxay u leeyihiin caqdigii heshiiska markaa socday jabinayaan way ka baxayaan markay ka baxaan khasaarihii ku soo gaadhay adiga miyaad u simantiin ma wada qaybsanaysaa maya khasaarihii xoolahaagay ka goynayaan aan dhahna maalan $1,000 baad dhigatay hoosu dhucun yimidna wuxuu noqday $200 $200 tay ku siiyeen ma saameynaysee $200 waxaa laga goynayaa ya taadi meeqa ku yaala marka 800 baa ku yaala sooma marba waxa dhici karaysa in raasamaalkaagii oo dhanba khatar galaba kunka dhigatayba halis buu gali karaa markaas oo kale tana si degdeg ah heshiiska u jabinayaan kadibna way isbadbaadinayaan marnaba lacagta ayaga meesha ay geliyeen marnaba khasaara ma soo gaaray laana suuqii bay la socdaan markay is yiraahdaan wallahi daadkii waa idin soo gaaray ya bii waa idin soo galayaan markay yiraahdaan ba heshiiskii adigu ma jabin kartid markaas oo kale awood ma lihid ayaga awood la way jabinayaan kadibna xoolahaagii bay ka kabayaan adiga khasaara iskale marka iyagu khasaara waxba kuma laha طيب markaasi iyadana waa qodobka xiga waxa saddexeeya bangiyada ama sharikadaha brokerada qaar kamida lacagta aad dhiibatay iyo safaqaadka ay ku matalayaan ay iibinayaan ama ayaga aad u marayso waxbay saartaano khidmad bay saartaan waxa iyadana sideedaad oo u baahan inaynu fahanno xaalad kala jirta waxa jirta sideedaba suuqyadani waxay ku shaqeeyaan maalin bay ku shaqeeyaan faa'iidada la kala faa'iidayo waa in 24 saacadood ayna dhaafin waay sarifka aad gashay iyo safqada aad gashay waa inay xidhanto ya maalin waa inay ku xidhanto maalinku macna waxa weeye waxa laga wadaa 24 saac waa inaysan dhaafin heshiiskii oo iska furani ma socon karo waa inuu maalin xidhmo waxa dhacaysa marka haddii ay dhacdo sicirkii lacagaha ee sugaysay inuu kaco baa meeshaad rabta ma gaadhin waxaad rabtaa maalinka labaad inay safqadu u gudubto marka ama ma ahe khasaara dareento markaasaa tiri maalinka xigaad kaban doontaaye safqadani ha ii furnaato ilaa berri ha ii furnaato suuqa berrina waa ka qayb galayaayo way ii furnaani marka waxa la yiraahdaa waxay qaadanayaan brokerada ama bangiyada aad lacagta u dhiibatay hadduu bangi ama broker yahay wuxuu ku saaranayaa khidmad la yiraahdo rusuumu tabiit maxaa la yiraahdaa lacagtan bariday ileen waxan bangiya lacagtan bixinaya bangiyada caalamku sidoodaba suuqyada iyada faa'iidadooda waxay dhacdaa maalinkiiba mar waa inay dhacdo
kama daahdo haddii marka adiga aad tiraahdo ha ii barido bilaash kuugu baryi mayse alaab kuu baryaysa weeye waana lagu hayne laakiin waxay ku saaranayaan khidmad bay iyadana ku saaranayaan waxaa la yidhaahdaa rusuum at-tabyiit baa loo yaqaanaa halkaana waxbay ka helaan habeen kastoy barido marka waxbay saaranayaan habeen kastoy barido hadday ku sii furnaato macna ayadana taana ribix iyo faa'iido ka helaan طيب maxaan haynaa marka xasiilada inoo soo baxday wax weeyaan lacag yarood meesha dhigatay account baad ka furatay broker baad u dhiibatay ama banki suuq u furan yahay kuwa waaweyn bay iyaguna ku sii xiran yihiin oo saa ula sii mucaamalanayaan bangiyada waaweyn caalamiga ee suuqan ka shaqaysanaya hagaajiyay baa ka sii koreeya hawl noocaas iyo baddaas aad ku dhaxdhacday waxoogaa yar baad ku dhex tuuratay waxoogaagii yarka ahaa intaas sagoo laba laaban oo deyna lagugu daray deyntii iyada ahayd bilaash ma aha ihsaanna ma aha fii sabiilillaahina ma aha ya ilaahay wajigiisa la raadinayana meesha lagama yaqaano waxa lagugu daray ee meesha lagu leeyahay waad ka ganacsano waa lagu geliyood fiirsanayso deynta lagu siiyay waxa laga raadinayaa ila waa ganacsi faa'iido laga raadinayaa intaasoo wajiba marka looga faa'iideeyo oo sharxi doono insha Allah ta'ala طيب taana waa mid oo yani wax way khulaasadu muaamaladu sidaasay u taala markaan inta ogaano marka suurada muaamalada markaynu fahanno su'aasha iimaanaysa waxay tahay shariicada maxay ku khilaafsantaa naazilada noocan oo kala san horeba u tilmaanay inta badan in lagu kala aragti duwanaado ma diidayso bimaana waxaan ka wadaa mar walba waa suurtagal in la isku khilaafo sababta keenaysa maxay tahay sababta waxa la isku khilaafayaa siday u dhacdo iyo tasawurkeeda iyo xaqiiqadeeda lagu kala aragti duwanaanaya ama waxa dhici karta in siday u dhacdo la isku waafaqo laakiin la isku khilaafo xukunkeeda iyo nusuusta iyo qawaacida ku dabaqmaysa lagu takhriijinayo ila waa ijtihaad waa tahqiiqul manaat waay nusuustan iyo qawaacidani waxay ka hadlayso tan ma tahay mise waxbay ku kala duwan yihiin dhankaana waa ka iman kartaa marka waa lagu kala aragti duwanaan karayaa taasi midaas waay in marka wax weeyaan aan caawa hadda soo bandhigo maxaa laga yiri niqaashaadka laga galay see macnaha looga jawaabay see culimadu muxuu ahay masaa'isha u tanaawuleen dhinacyaheeda kala gedisan qolo walba ictiraadkooda maxaa lagaga jawaabay ishkaalaadka maxaa lagaga jawaabay taa iyada taqriiban waqti bay u baahan tahay xalaqaad bay u baahan tahay mana ku talagelin waxaan ugu talagalay si kooban inaan masalada aan majliskan ama jalsadan aan kaga baxo sayna waxoogaa u dheeraan ayla waayahan dambe muxaadarada dheeraa lama dhageystaba waxay dhahan take away baa waayahan socda ya take away waxoogaa yaroon 5 daqiiqo dhaafayn ama 10 daqiiqo dhaafayn sheekh iisoo tuur kan shamahaye ya inaga inta badan ma soo gaar laakiin qoliyaha sare galbeedka Yurubka iyo ku nool ruuxu waa kadeedayo 4 saac oo mashquulsan marka kansho uu ku qureecdo ama ku qadeeyo ma hayo wuxuu sameeyaa marka meelo yar yar waxa loo sameeyay kiyosyo oo kala ah oo ay cuntada hore uga sii qaataan isagoo baabuurkiisa saaraba hore uga sii qaadan jidku ku sii cuni haday wax soo hadhaan xafiisku ku dhamaysan kansho uu ku dhamaysto maahay marka maadaama hadda muxaadaro dheero ajuubadeedii wadato ictiraadaadkii ishkaalaadkii wadata laga yaabo dad badan inaysan ka shaween waxaan ugu talagalay si kooban inaan u tilmaamo maxaadiirta sharciga ku jirta muaamalada noocaas sidoo Allah Maxamuud hore u sheegayna ma aha mas'alo wadaad lagu radinayo Soomaalidu iska jeceshahay xiisada iyo Sheekh Hebel ba ishaysta iyo xogaa muxuu ahay maalma la wadwadaa marka mas'aladan ma aha mas'alo wadaad muayyan lagu radinayo ma aha markii laga tago mas'aladu inay tahay mas'ala ay culimada muslimiintu tanaawuleen muxuu ahay ninba uu aragti ka bixiyay markii laga tago wadaad muayyan oo Soomaaliyeed oo hadda mas'alada ka hadlay oo aniga aan radinayo ma jiro hadii ay ahaan lahayd oo la radiyana ceeb ma aha waaba sax diintaaba radi ku salaysan Soomaa diintaaba quraanka kariimka iyo sunnada nabiga sallallahu alayhi wasallam mise afkaar radinaya radigu waa asal kamid ah hadii aadaabtiisa la ilaaliyo asal kamid ah usuusha diinta waay marka laakiin maqsuud ma taqriiban mas'aladu inta badan masaa'isha noocan markan ka hadlayno waa markay suuqa ku bataan markay su'aashooda ugu badato 2 bilood ka hor baan u maleynayaa bay 2 kooxood 3 kooxood oo dhalinyaro ay yimaadeen oo
la fadhiistay oo masalada u sharxay oo ku iri waan ka hadli doonaa hadda waxaan mar ragii qaar ka mid inay masaajidka fadhiyaan marka waqti hore caqidnayd wadaad Soomaaliyeed oo ka hadlay ninkuu dooniba han noqdana ma dhageysan hadalkiisa haddaan dhageysana waxaan dhihi lahaa wuxuu yiri waxaan ka idhi mana ku arki doontaan insha Allah taala halkaas ma marayso kaliya tan waxa way masalada saan u akhriyay iyo culimadu waxay ka dhaheen wixii uu taqriiban ila xog batay baan soo gudbinaya insha Allah taala muaamaladaasi marka noocaas aan sharaxnay in sida u sharaxnay taqriiban waxa ku jira intaas oo maxduur oo sharci ah dhinacyo fara badan bay shariicada ku khilaafsan tahay inay shariicada khilaafsan tahay oo ay khaldan tahayna intaan arkay culimada wax ka qortay ee ka hadashay jamaahiirtoodu saasay qabaan badankood culimada mucaasiriinta intaan arkay saasay qabaan طيب maxaa ku jira marka si kooban hadaan u tilmaano kow waxa ku jira lacag lagu deymiyay cidda ku deymisay ama broker ha noqdo ama bangi ha noqdo lacagta lagu deymiyay oo lagu deymiyay in laga faa'iido cidda ku deymisay lafteeda faa'iido ka raadinaysa adiga laguguma danaynayo saan sheegnayba ihsaan iyo aakhira raadis iyo fi sabilillaahina ma ahe waa qardi iyo deyn lagu siiyay si cidda ku siinaysa ay faa'iido uga hesho adigana aad wax uga hesho soo sharxay nidaam ahayn طيب maxay ka qabtaa diintu in lacag la isdeemiyo xoolo la isdeemiyo cidda deynta bixinaysana ay deynta nafci ka hesho fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin muaamalada nooca u taala inay tahay xaraam ribada nooc kamida waana qaacidada culimada isku waafaqeen sida fuqaha badan soo guurinayaan madaahibtoodu oo la yiraahdo kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riba deyn kasta oo ruuxa bixiyay nafci u soo jiida u sababta waa ribo حديث وي لكن هو ضعيف كحديثان ضعيف بوكيه لكن كمسألة فقهية قاعدة فقهية بصحوية ولا سكوا فقسية صوت محيطها هي صوبت وحويان دين تسيد أدب وإحسان باب الدين وإرفاق وإحسان وصمفل آخر لقول رادية أنت الدين تاسي كام مقنت إلهي بعد أشر كجهلي دين وحربحية فإذا لقى رادية نفع معه ساس دراديد بعقوده وحلوقي بيا عقوده إرفاق هي إحسان أو الديون تي الضمانات كي وحي لمده هي وحلي هذا عقود معاوضة وعقود ربحية فائدة لقى رادية هي عقود توثيق ومحوها أي كم تيرهنتي وحي لمده سيداس دراديد حلكاس وحا كوتشرا دين عدة بحنيسة أي فائدة كرادينيسو وانا قرضي او نفع اسو جيدي عدي بخينيسه نفعغنا ومشروط او عقدك لفتيسو شرطي كغا دغيا markuu ku siinayo wuxuu ku siinaya isaguna og yahay doonayana qasadkuna yahay inuu wax ka helo markaas oo kale waa isku waafaqsan marka inuu yahay xaraan yahay mar labaad waxaynu soo sheegnay hadii safqada aad ku jirto maalinkii aad xidhi weydo oo ay kula gudubto maalinka labaad ay kula gudubto maxay qaadanayaan baan nidhi wax la yiraahdo rusuumu tabyit safqadan ku bariday maalinta kale u gudubtay waxay ka qaadanayaan khidmad amuulay ka qaadanayaan khidmadaasina ayadana waa ribo sababtu maxay tahay khidmadaasi waxay salka ku haysaa deentay ku siiyeen safqadii ku timid oo qaybta ugu muhiimsan lacagteeda iyagu ay ku deymiyeen ayay iyaduna ku timid nafciga iyo rusuumu tabyidkaasi ay qaadanayaan ayaduna waa suuro labaad oo suwarka ribada kamida waasan soo sheegnay 24 saacba waa inay safaqaad ku xidhmaan wixii faa'iido ana lagu kala baxo Soma بمعنى
waxaan ka wadaa xagga yani wax weeye qorida waay xagga qeyd sarfiga waay ama xaqiiqahan waa u tagi doonaa طيب taa waa qodob iyadana labaad waay waxa ay saaranayaan waa ku kala duwan yihiin soo tilmaanayba laakiin taana waa qodob labaad oo iyadana waji labaad oo wujuhda ribada kamid waay saddex sidaan ogsoonahay lacagaha sarifkooda marka laga ganacsanayo sarifka lacagaha shariicadeenu shuruud bay u dhigtay waana meelaha ugu khatarsan ee ribadu gasho waay hadday lacaguhu kala jinsi yihiin oo laba nooc kale yihiin oo laba dawladood soo kala saareen hal sharti baa shartiga oo ah at-taqaabud waa in la kala qaato oo isi taqaabudka laba u qaybsama laba ruux oo is hor joogo oo isi oo kala gudooma waxa la yiraahdaa yani waxa weeyaan taqaabud xaqiiqi la yiraahdaa marna wuxuu noqdaa taqaabud xukmi ah oo curfiga marka loo celinaya oo waxay culimadu yiraahdaan lacagahan inta badan muxuu sarifka bangiyada iyo dhaxmada ama muxuu ahay bangiyada ku tacalluqa waxay yiraahdaan suurtagal baaha markaaba hoo isiinay ka dhacdee laakiin waxa la fiirinayaa sida curfiga laba maalmood oo maalmaha la shaqeeyo kamid ah haday sabti iyo xad soo gasho maya laba maalmood oo shaqo ah ayaa curfigu yahay wixii ka dambeeya lacagta in la qaato labada maalmood wixii dibdhac yimaada dibdhaca halka ku yimaada waxay leeyihiin qabdigii ma diidayo laakiin labada bari ee yawmul amal yawmay amal wixii ka badani waxay leeyihiin marka riba nasii'a galaysa laana waxa way sida qabdiga wuxuu u noqdaa curfiga taxdiid rasmiya shariicadu inta badan uma sameeyno curfiga loo celinaya طيب maadaama marka ay tahay waxa lagu ganacsanaya lacag la kala sarifanaya ay tahay su'aashu waxay tahay horta ma dhicin marnaba ma dhacayso taqaabud xaqiiqiya hoo dollarkii yuuradiina isi yankii isi ma dhacayso tii xaqiiqiyahayd ma dhacday marnaba suurtagal ma oo suuqyadaasi kama badhacdaba waxa la isweydiinayaa marka taqaabudkii xukmiga ahaa ma dhacay qoraalada inta badan waxay tilmaamayaan sida majmuuc al-fiqh al-islami uu tilmaamayo waxay leeyihiin taqaabudka xukmiga ah waxa sharti u ah laba qodob weeye horta ilaa uu xaqiiqi ka noqonayo inaan lagu tasarrufin wixii aad safqada ku heshay qodobka labaad oo aadan isticmaalin way macnaha beec iyo shariic u isticmaalin qodobka labaadna waxa weeye waa in ay ka dhalato suurtagalnimada inaad wixii si toos u qaadan karo oo isu bedeli karo qabdi xaqiiqi ah hadduusan qabdiga xaqiiqigi ka dhalanin oo imkaaniyatu القبض أينن إيمانين وحيليه مركاسي لما هلين قبض حقيقي طيب مركا معاملات كان لفيريا مركا وحيليه مجمع الفقه الإسلامي علماء وحكا قرطي وحيليه السوقية عالمي جاء العجها اللجوء كلا صرفته قبض حكمي جاء يسجل مال إسكندرية حتى كي حقيقي جاءها اللي بدأ بريه مالمها عمل كحد كي حكمي جاءها اللي بدأ بريه شقده صعته أنت لو سجهي حتى كاس كمتشرو محايله وكسيد بدعاء أو وقت كلو سيقاتها وقت كله العقد سيقادته قبض جدي قادة شديدة عن كل جد وصيد داهيو وحي مركز ديديسا أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم بكور إيمان رسول كلها فإذا اختلفت هذه الأنواع هذه الأجناس فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد يعني وحويان هو السيدة هذه اللواي مركا وحي نقونيسا ربا نقونيسا سوقيدا سي مركا وحي ليه المركا حقيقة الله فيريو حتى قبضي حكمي كما جرى maxaa imaanaya marka lacago deyn lagu kala gadanayo midani ma xaqiiqoobin wali ma noqonin wax yaani wax weeyla la wareegay wali tasarrufkii ruuxa ma soo galin hadana waxa lagu galayaa yaani wax weey muamalaad kale lagu sii galaya faa'iido kale laga sii saaranay wala sii wadaya ila marka dambe ay gaadhaan heer inay safqadan iyo heshiiskan iyo sarifkan ay xidhaan muddo kadibna lagu kala baxo ruuxii wax u dhiibtay iyaga ay ku kala baxaan way dambaysaa waxa meesha ku jira ribada nooca loo yaqaano riba nasii'a waana labada nooc ee ribada u qaybsanto nooca si khatarsan waa
riba alfadliga waxaa la yidhaahdaa waa xaaraan laakiin taxriim alwasaa'il bay leeyihin ama riba annasii'a waa xaaraam taxriim almaqaasid bay leeyihin iyada xaaraamnimadeeda iyadaa asal ah halkaana culimmadu dareenkaasi ka muujinayaanoo waxay leeyihiin dhankaana ribaa kaga jirta imse dhinac bay kaga jirtaa marka imse dhinac baan tilmaano ribadu kaga jirtaa kow waxaynu nidhi faa'iidada ay saaranayaan dayntay ku siiyeen laba markay safqadu habeen barido ayadana waxbay saaranayaan saddex wixii wax qabdi xukmiya ama xaqiiqiya dhacaya ma ahee waa safaqaad ayaga oon qabdi xukmiya dhicin sii soconaya saddexdaa dhinacba ribaa kaga jirta qodob waa qodobkaas oo saddex dhinac imaanaya qodobkaas labaadii waxa weeye brokerka ama bangiga adiga suuqa idin dhexeeya lacagta u dhiibatay markaad u dhiibanayso eed ganacsi ugu dhiibanayso shardi wuxuu kaaga dhigayaa inaad isaga marto in isagu ku matalo manasadiisa uu suuqa ku leeyahay caalamiga ah in aad marto ilaan toos uma tegi karti lacagta ii dhiibo waxna waa kugu darayaa ganacsi baan gelinayaa laakiin aniga unbaa ku matali karaa cid kaleeto suuq toosna uma geli kartid cid kaleetood mari kartana ma jirto asagana shardi bay u tahay markaad account ka furanayso lacagtii shardi waxaa u ah dayn baan ku siinayaa taadana waa ku darayaa laakiin anaa wadaya manasadiisa khaaska halkaana waxaa ku jira maxduur sharciya oo waxa la yidhaahdo aljamcu bayna salafin wa mucaawada laba caqdi oon isqaadan karin baa isa saaran labada caqdi muxuu yahay waa daymin iyo beec soo ma anaa lacagihii gadaya waa shardi soo ma waanan ku dayminayaa anaana gadaya waxay ka dhigan tahay anoo ku idhi oo kale lacagtan $1,000 ah waa dayni qaado laakiin aniga ahayno ku ganacsano inoogu ganacsano faa'iido inooga wada raadin waanan ku daymiyey soo ma maxaa meesha ku jira marka laba caqdi oo midna yahay daymin midna uu yahay ganacsi soo ma caqdi ganacsiya iyo caqdi dayn ah in la isa saarana shariicadu waa diiday nabigeenu sallallahu alayhi wasallam xadiidka cabdullaahi ibn camr ibn caas ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam laa yaxillu salafun wa bay' walaa shartaani fi bay' walaa ribxu maa lam yadman walaa bay'a maa laysa cindak xalaal maaha ma bannaana beec iyo dayn la isku xidhay dayn iyo beec isku xidhan xalaal maaha buu nabi sallallahu alayhi wasallam laba sharti in beeca loo wada dhigana xalaal maaha waxaadan damaanadiisa lahayn inaad ka ribixdana xalaal maaha waxaadan haynin inaad gadana xalaal maaha saasuu nabigu sallallahu alayhi wasallam xadiidka tirmidhi abu daawud iyo nasaa'i baa soo saaray tirmidhi wuxuu leeyahay xadiis saxiixa ibn xibbaan iyo xaakim baa saxiix iyo qeyrkood sheekh albaanina wuxuu leeyahay waa xasan maxaa ku jira marka waxaa ku jira anaa ganacsiga ku wadaya dayntanna hoo wayna isku xidhan yihiin laba caqdi oo shareecadu diiday in la isku xidhan waayo halkaana maxduur sharciya kaga jira waxaa kaloo sheegeen oo culimmadu tilmaamayaan markaad safqada gasho doolarkaagii inta la iibiyo yuuro lagugu bedelo intayna xaqiiqo noqonin waxaa lagu qorayaa beejka ay leeyihiin brokerku leeyahay ayaa macluumaadkii aad kala soconaysa halkaasaa lagu qorayaa qoridda halkaa lagu qoray iyo inay dhab noqoto soo xaqiiqowdo wax gacanta ku jira ay noqoto farqi baa u dhaxay way kala dambeeyaan markay safqadu dhacdo shaashaday ka muuqani laakiin inay xaqiiqo noqoto xaqiiqowdo way ka dambaysaa maalmay qaadani haddaad tiraahdo hadda maalan waxaad ku garan kartaa shaashadiibaa waxaad ka aragtay inaad faa'iiday ninkaagi $1,000 dhiibtayo $100 inaad faa'iiday baa shaashada kaaga muuqata haddaad tidhaahdo safqad xidha haddaan baahdahayo islaantii baa iga umuulaysa $100 ii soo dira ma kuu soo diraya ma lagu soo dirayo soo ma waa inay waqti qaadato safqada la soo xidho adiga iyo muxuu ahaay ciddii ku madalays tasfiya samaysaan kala baxdaan waqti kadib baa $100 helaysaa
meesha maxaa ka muuqda marka shaashada waxa ka muuqda iyo masalada qabdiga farqi baa u dhaxeeya way kadib qabdiga xaqiiqiga uu ka dambeeya maxaan u socdaa marka waxa waaye intuusan qabdigii xaqiiqiga ahaa dhicin mucaamaladii sarifkeedii waa sii socdaaba soo ma markii ay sidaasi ay u soo geliyaan muxuu ahay shaashadii page-ka shirkadda u soo geliyaan ama brokerka haddana ma istaagayse way sii wadayaan kuwa kale ku sii galayaan ribix iyo faa'iido kale lagu sii raadinaya tii hore ee waxoogaaga laga helayna ayadoon weli la qaadanin baa la soo dhaafay dhowrka beri ay maqan tahay taasi intay xaqiiqo ka noqonayso ganacsigu waa iska sii socdaa halkaa maxaa ka soo baxay iyadana waxaa ka soo baxayo ka hor imaanaysa xadiidka nebigu yidhi sal alay wasalam xalaal ma aha ribxu maa lam yadman ama yudman ruuxu wuxuusan dammaanin oon weli milkigiisa soo gelin oo uusan riskigiisa lahayn nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam in laga faa'iido ma bannaana markaad doonayso inaad safqo kale ku gasho faa'iido kale ka sii raadiso waa markay ku soo gasho oy xaqiiqo noqoto oo ayna nambaro uun ka socdo meesha ayna ahayne xaqiiqo ay noqoto markaasaad mucaamalo kale ku sii geli kartaa faa'iidana ka raadin kartaa waxay la mid tahay oo kale maalan haddaan tusaale ka dhowba idin siiyo maalan waxay noqon kartaa badeecad iibis badeecad soo iibsatay badeecadii markaad soo iibsatay gacantaada weli ma soo gelin ciddii aad ka iibsatay bay weli gacantiisa ku jirtaa riski iyo khatari hadday ku timaadana adig kuma soo gaadhaysa ciddii bay gaadhaysaa badeecada noocaas oo kale weli aan soo gelin damaanadaada waad sugi ilaa ay ku soo gaadho markaasaad sii iibin kartaa ribix iyo faa'iido ka heli kartaa laakiin ayadoon weli ku soo gaadhin oon damaanadaada soo gelin haddaad sii iibisood ribix ka hesho waa xaaraan ya xadiiska nebigaa tilmaamay sal alla alay wasalam mucaamalaadka noocani marka iyadoon tii hore safqadii hore wixii laga faa'iiday iyadoon caddaanin ayaa kuwo kale lagu sii gelaya halkaana waxa weeye ribxu maa lam yadman ama yudman baa iyadana ku jirto xadiiska nebiga sal alla alay wasalam ayay iyaduna ka hor imaanaysaa suuqyada qaabkay u mucaamuladaan ayib qodobka xigaay wax weeyaan ee muxaduraadka sharciga ku jira waxa weeye lacagtaada waxay rahan u tahay oo loo haysanayaa baynu nidhi ya maxaa loo haysanaya khasaaraha la ysaga ilaalinaya safqada iyo heshiiska aad gashayna waxaa gacanta ku haynaya brokerka gacanta ku haynaya si uu khasaaraha isaga ilaaliyo labadooduba waa rahanta asalahaan shareecada waa bannaanta laakiin caqdi xaaraan ah markay rahantu rahan u tahay waa xaaraan halkaana taxriim sharciga ku jira safqadiina waa marhuuna waa rahan oo muxuu ahaay wixii soo baxay iyo waxaagiina waa rahan lacagtaad dhiibatayna waa rahan ilaa shirkaddu ay u caddaato inaan khasaara jirin kuma siin karto hadduu khasaara yimaadana xoolahaagu inay burburaan waay ayada soomaha safe side bay jirtaa safe side bay jirtaayoo mar walba wax soo gaari maayaan intaadan bay isku ilaalinaysa ayib ayadana waa dhinaca kale waa intaa marka laga yimaado jawaanibta ribada iyo mukhaalafaadka sharciga isku jira ee aan sida kooban u sharaxnay marka laga yimaado suuqaas caalamiga ah ee sarifka ama badeecooyinka kale laga ganacsado wuxuu xambaarsan yahay khataro waaweyn oo ruuxa faa'iidadu raadinaya keligii aan ku khaas ahayn bal gaari kara mujtamacaadka dowladaha saameyn kara caalamka oo dhanna halis ku abuu suuqu xambaarsan yahay aahaar iyo raad halisuu leeyahay culimmaduna ka hadleen ragga dhaqaalaha iyo iqtisaadka ka hadlayna ay taabteen waxaa ka mid a sidiisaba suuqani wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhahdo ixtimaal suurtagalnimo nooc muraahana iyo muqaamaro ah ascaartan isbedbedelaysa ayuu ruuxu wax ka raadinaya korukac hoos u dhacaysa ayaduna si lama filaan ah baa sicirka sarifku isu bedelaya waataan hadda sheenayni ilbiriqsi ayuu isku bedbedelaya waxaa saamaynaya duruuf siyaasadeed hadday dhacdo way saamaynaysa waa idinka arkay maraykanka doorashaa ka dhacaysa suuqii sarifka caalamiga ahaa waa hoobanaya soo ma dowlad baa isbedelaysa halis khatareed baa timid mushkilo dhaqaale adduunkii soo wajahday
waxyaalo noocaasoo kaleeta abaa saamayn ku leh bangiyadan baana ku ciyaaraya suuqa sidaas daraaddeed markaaba waxaa dhacaysa isbeddel baa imaanaya isbeddelkaasi marka halistee mufaaji'a wuxuu u egyahay khamaar buu egyahay waxaa dhici karta ilbidhiqsi gudihii inaad cirkaa tagto ilbidhiqsi gudihiina dhulka meehe inaad qabri gasho salka inaad tagto oo milyanaad intaad malaayiin geliso inaad waxba aad weydaa dhici karayso xoolahaagii o dhan baaba'an waana sakanno waayo waa ilbidhiqsi waxaad arkaysaa noocaasoo kale ah marka waxay leeyihiin mukhaataro iyo khatar u badheedhid iyo nooc khamaaroo halisaa ku jiray leeyihin waxay leeyihiin khubarada qaar ka mida culimmada iyo mutakhasisiinta baabkan ku takhasusay waxay leeyihiin dadka khasaaruhu u badan yahay inta badan xoolahoodu baaba'aan dadka tabarta yar ee waxoogaaga yaryarkaa gashadaa u badan oo weliba waxay leeyihiin 95% boqolkiiba 95 raasamaalkoodu waa baaba'aa sharikadaha yaraha iscelin kara oo maanta hadday safqada ku khasaaraan midda berri iscelin karoo ta berri waxoogaa soo kaban kara sharikadahaasaa waxoogaa badbaadi kara laakiin dadka yaryarkee wax dhiibta boqolkiiba 95 waxay u bedel xataa raasamaalka inay khasaaraan cagsi waxay u tahay wararka lagu sheegayo ee muxuu ahaayeen la faafinayo sidaa maadaama ay tahay ayaa sharikadaha in badan oo ka mida beejkooda waxay ku qorayaan brokerada iyo shirkadaha u dhaxeeya suuq iyo dadka u dhaxeeya intooda badan waxay beejkooda ku qorayaan digniin bay qorayaan oo ay ku leeyihiin mucaamalaadka noocani halis waay khatar weyn baa ku jirta raasamaalkaagaad khasaari karta yaa inay waxba ku soo harin baa dhici karta faa'iidana waa ku jirtaa haddaad u badheerayso kaalay qaar badan beejkooda bay ku qorayaan marka waxaa ku jira riski iyo mukhaatara halis ah oo xoolaha dadka khatar ku ah khaasatan dadka tabarta daran khatarta labaad ee ku jirta waxa weeye isbedbedelkan suuqa ka socda ee lacagaha laga ganacsanayo waxay halis ku yihiin oo ay raad xun ku reebayaan badeecadaha iyo silaca suuqyada ee caadiga ah badeecadaha la kala gatay bini aadamku ku nool yahay sababtu maxay tahay لأن السوقيadaasi lacaguhu isbedbedelayaan iyo sarafka isbedelaya ayaa wuxuu sameeynayaa qiimaha lacagaha bedelkii lacagaha asal ahaan waxa loogu talagalay lacagta culimaduna waa ka hadleen muslimiinta lacagta asal ahaan looguma talagalin iyadu inay ganacsi noqoto asal ahaan lacagta waxa loogu talagalay inay u dhaxayso badeecadaha inay miqyaas noqoto inay wasiit noqoto khadamaadka saafiska iyo khadamaadka iyo badeecadaha inay iyadu u dhaxayso oo mesela soo marabteed waxaad haysataa muxuu ahaayay timir baad haysataa waxaad rabtaa inaad dahab soo gadato maxaad samaynay ma dahab iyo timir baad toos isugu gaday maxaad samaynay timirtaad gadi soo ma kadib lacagti kaaga soo baxday waxaad ku raadin dahab baad ku gadanay saas daraaddeed lacaguhu waa wasiit waxa la kala bedelanayo inay u dhaxeeyaan baa lacaguhu loogu talagalay qiimahoodu marka inuu mustaqir noqdo sugnaado isbedel hadduu ku ibaanayo isbedel culus inuusan noqon طيب markay noqoto lacagtii lafteedii in suuq weyn loo samaysto oo lafteediiba laga ganacsado waxaa dhacay tadabdubka iyo jahwareerka ku dhacay lacagaha ayaa wuxuu keenayaa ascaartii iyo badeecada sicirkeedii iyo suuqa qiimihiisii inuu fadhiisan waayo in sicir barar ku bato in hal mar sicirka yani badeecada suuqu hal mar intay boodo boqolkiiba 400 inay cirka isku sareeyo waxa keenaya suuqa lacagaha laga ganacsanaya keenaya halis weyn ayaa marka ku jirta oo yani waxa weeye keenaya istiqraar la'aanta bini aadamka hadda adduunka ku nool badeecadiisu inay wareerto sicirku kaco lagu wareero noloshu adkaato suuqyada la sameeyay baa qayb ka waxa kamida khataraha ku jira mashaariic fara badan oo intaaji ah oo wax soo saar ah inay istaagto mashaariicdii beeraha mashaariicdii kale ganacsiga mashaariicdii مثلا warshadaha mashaariicdii badeecada la taaban kare nolosha bini aadamku ku fadhiday
baa qarka u istaagaya inay istaagaan say ku imaanaysaa waa laana wax weeye aniga haddaan heli karaanoo meeshan iska fadhiya gurigayga iska fadhiya badeel la qaadanin beerna falin orodna gelin Hong Kong iyo China-na aadin badeecana iyo containerna isku rafaadinin haddaan heli karo intaan account furto oo qolada u dhiibto bishiina aan sugo muxuu ahaay waxoogaa kuusa haddaan heli karo ma beer baan fali war ma beer baan fali mise container baan ku rafaadi oo takhliiskiisa iyo meeshan la ereeriyani mise maryaan soo tultuli wixii dhan waa istaagaya maxay u istaagayaan waxa istaajinaya suuqyadaasi markay noqoto inta la galo lacagii xagga in la geliyo lacagtii halkan gali lahayd ee nolosha hormarin lahayd halkaas ay gashay noloshii waa istaagaysaa marka tacadul badan baa galaya mashaariicdii intaajiga ahaa ee horumarka keeni lahaa oo dhan baa khatar galaya waana mid ay culimadu tilmaamayaan khatartaa markay galaanna waxaa ka dhalanaya noloshii bini aadamku inay kululaato shaqadii inay yaraato lacagtan $100,000 ah haddaad guryo gelin lahayd ama beero gelin lahayd ama ganacsi gelin lahayd dad badan baa kuu shaqayn lahaa sooma dad badan oo shaqaalaha baad qaadi lahayd oo wax ka heli lahaa laakiin $100,000 ee halkaa la geliyey nin wax ka helaya male halkii milyaneen haysanay halkaasaa la geliyey shaqaalo male shaqaalo aan bay dadku soo dhaceen mashaariicdii intaajiga ee ummadda anfici lahayd istaag bay qarka u istaageen waxaasoo dhan waxaa keenaya sarifka halkaasi lagaga ganacsanayo ee faa'iidada degdega ah iyo taajirnimada degdega laga raadinayo waxaa qodob afraad oo halisaha ku jira kamid ah xoolihii iyo lacagihii ummaddu lahaayeen ayaa waxay gacanta u galayaan koox yar oo waliba gaalo cadow ah say ku dhacaysa suuqa yaa haystaynu nidhi soomaalina soo sharxay yaa haysta waxaa haysta bangiyada waaweyn ee ra'iisiga ah ee dawladaha waaweyn ay leeyihiin kuwan yararka xataa maaha suuqyada ayagaa gacanta ku haya markay lacagteeni oo dhan suuqyadaa gasho oy dollar noqoto maraykan bangiyadiisuna ay gacanta ku dhigaan oo ku ciyaaraan maxaa dhacaya maraykan ma dad budan u haya waxay bilaabayaan inay mujtamacay doonaan dumiyaan dawladday doonaan dumiyaan lacagaha ku ciyaaraan say doonaan ka yeelaan wixii oo dhan uu lacagtoodii noqdo u fiirsada lacagaha la kala sarifayo miisaanka lacagta loo noqday kulli miqyaaska u ah waa lacagtee wey waa dollarka soo markasta saas daraadeed waxaa ku jira yidhahdaan culimmadu khatarta ugu weynna ah waxa loo yaqaano dowlaratul caalam caalamka dhanba in la doolareeyo oo dollar laga dhigo ayib hantidii ummadda markaynu halkaa ku shubno laguna ciyaaro sidii doonana laga yeelo nolosheennii ummado kala gacanta ku haya xoolaheennii ummado kala gacanta ku haya ummad kuu naxaysa ma ah ummad kuu naxariisanaysa ma ah ummad kaa danqanaysa ma ah waa ummad doonaysa inaad burburtaba ka macaashto waa taa markaad u gacan gashiya bangiyadeeda maxaad sugaysaa adiga marka soo khatar weyn maaha waxaa ka mid ah hazaadka waaweyn ee dhaqaalaha adduunka ku dhacay muxuu ku yimaadaa dhulgariirka waaweyn ee dhaqaalaha adduunka ku dhacay see buu ku yimaadaa wuxuu ka yimaadaa suuqyadaasuu ka yimaadaa soomeedaan maqal meel inagoo taagtaagan oo Kenya hadda Nairobi iska fadhfadhina unba hal mar waxaa dhacaysa batroolkii baa kacaya batroolkii baa kacaya badeecadii baa kacaysa war balaayadana maamulanaysa muxuu jinka noo talinaya muxuu ma garanayno sooma laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan khataraha waa danbaana laga leeyahay waa wax la sameeyo waa wax inta badan bangiyadaas iyo dawladahaasi ay sameeyaan waxaan loo yaqaano caydhowga iyo khatarta dhaqaale adduunka soo wajahaysay kolba la galaya mawjadaha aan kala duwaneyn bangiyada iyo suuqyadaas khaasatan suuqan muxuu ahay stock muxuu ahay wax la dhahan muxuu ahay exchange-ga ayaa inta badan ka yimaada laana lacagii adduunka intooda badan iyaga ahay soomaynaan sheegin maalinkii maxay kala rogaan taqriiban 5 ilaa 6 trilyan bay kala rogaan lacagtooda iyaga ahayba say doonaan bay markaa yeelayaan waa khatar
waa ummadii oo gaalo loo gacan geliyo balaayo u gacan gashay sidii la doono laga yeelay hantideedii la qaatay khatar baan ku jirnaa marka halistaasina way muuqataa oo culimadu waa tilmaamayaan marka la soo gabagabeeyay wax waaye mas'aladaasi suuqaasi internetka sarifka ka socda suuqa boorsada caalamiga ka socda in laga qayb galay wax lagu darsaday mafsada caamana waa leeyahay oo ummadda soo wada gaadhaysa mid khaas ah oo ruuxi ku dhacaysana waa leeyahay shariicadeeduna waxay leedahay oo nabigeenu yiri sallallahu alayhi wasallam la darara wala dirar yani wax way wixii darar ah siisa waa madfuuc khaasatan markuu dararku ummadda wada gaadhayo halis ku yahay marka waa ka sii daran shariicadu waa ka hortagaysa xoolaheedu markay gaala u gacan galayso waa ka hortagaysa markii cadawgeedu uu doonayo inuu gacanta ku dhigo ku tasarrufo waa ka hortagaysa fataawida marka waxa weeye taqriiban muxuu ahay masaladaasi ku saabsani iyo halista ay culimadu ka muujinayaan taa iyada way waan soo koobnay laakiin waxa ku jira halisa kale oo farbadan dadka xoolahooda iyo bilaash lagu cunayo ayaa ku jirta yani wax weeye waxaad ka fiirin kartaan masalada iyada buxuud farbadan oo laga qoray laana wax weeye muxuu ahaayay ilaa taqriiban 20 sano tagtayba waa laga hadlayay oo waxba laga qoray masaladan iyada waxaan ku gabagabaynayaa shirkadaha qaarkood markii ay brokerada qaarkood markay ogaadeen dad badan oo xoolo haysta oo muslimiin ah mucaamalaadka ribadana aan rabin mukhalafaadka sharcigana aan rabin si waxooga ay kuwa ay uga faa'iideystaan oo dabka uga shitaan ayaa waxay soo saareen wax la yiraahdo الفوركس الإسلامي إسلاميك فوركس واحد اللي سو صار سؤال سويدي تلا واحد أمرك ما تشرا سيدا هذا بقول يرادن إسلاميك بنك سمعت بنك إسلامية طيب فوركس إسلامية ما تشرا سؤال جواب تدو واحد مريكن كي الدولة ده هو وين إن يجا معمول السوق يدن ما جرى بنكيادو ده بنك إسلامية ما جرى ما جرى شروع ده أطلس السوق يدن يا ده شيء يا ده شيء مسلمية شريعتين يكوسلية ما سيداس دراد ده دوح اللي ده فوركس إسلامية جرى وحيالها قار كود بالغيا بمحاذير تقار كود إنه كتك تجان لكن ولي محاذير كله دحفرديان waxaana kuugu filanba suuqani suuq islaami ka socon kara ma saas daraadeed ba culimada muslimiintu waxay ku talinayaan muslimiintu intay iskaashadaan dawladahooda iyo shirkadahooda iyo bangiyadoodu suuq caalami ah oo shuruucda islaamka lagu saleeyay oo kan ka duwan ha samaystaan sooma laakiin wax weey waqtiga ma cuno fuudkiisana waa cabbi meeshan aan islaami ka dhaxraadini dadka maangaabka baa lagu siraa dadka aan inta badan masaa'ishani ayna u baxsanayn way ka dayrinayaan marka culimada in badan oo kamid waxay leeyihiin wax la islaamiyeyn karo masaladu waa ka weyn tahay waa Mareykan oo la islaamiyeeyay iyo Yurub oo la islaamiyeeyay waxaas waa wax dadka lagu shabakad iyo wax weeyaan dabin dadka loo dhiganayo oo dadka inta badan qulubtooda iimaanka iyo riba ka cararku uu ku jiro waxoogaa lagu soo jiidanayo waa mas'aladan waxa dhihi lahaa ha ku kadsoomina intaasi aan ku soo gabagabeeyay insha Allah ta'ala kalimadii oo si kooban oo urursan oo waliba hadaan carabi iyo hadalada laga yiri carabi ku akhrin lahaa waxoogaa waa dheeraan lahayd waan Soomaaliyeey kulli waxa laga yaabaa inay dadka qaar ku yiraahdaan waa caawo dhawadaad Soomaali u nagu daldalay ayad quraan iyo xadiis iyo ma aawi tama Soomaali ba diin noqonahay mas'alada marka laga hadlayo leeyahay waxa shariicada ku khilaafsan tahay waxay ku khilaafsan tahay nas buulay marka naskii ay ku khilaafsan inaan si daba galay waxaan kaga soo gaabsanay inaan tilmaano mukhalafadaas ku jirto mukhalafa labaad baa ku jirta mid saddexaad baa ku jirta mukhalafaadkaasi maxay shariicadu ka qabtay adiladeedu waa tafaasiil ziyaad awee waxaan ku gabagabeynayaa maraajicda ugu muhiimsan buxuud far badan baan ka akhriyay laakiin majmuuc al-fiqh al-islami oo raabidada raacsan dowradiisa 18aad oo Makka lagu qabtay oo dhacday 1427 hijriga waafaqsan 2006 meeqa sana ka soo wareeg
labiyo toban sano soo ma majmuc alfiqh alislaami waa hay-ad culimo oo saan idiin sheegay caalam islaami oo dhan ka timaada waagaasaa buxuud laga soo diyaariyey baa loo keenay fatway ka soo saareen jamaaci ah fatwadoodii qaar ka mida waxyaalihii ay sheegeen horey baan u sheegay waad u laaban kartaan iyadana waxaa ka mida sidoo kale hay-ad weyn oo iyadana hay-aadka hadda dhaqaalaha mucaasirka wax ka qorta oo iyadana taqriiban dhowr iyo toban nin oo baaxith iqtisaadiya iyo caalim sharciga isugu jira ayaa ku dhex jira waa hay-adda la yidhaahdo hay-at almuxaasaba walmuraajaca lilmu'asasaat almaaliya alislaamiya macaayir sharciga iskale iyaguna sidoo kale way ka hadleen wayna diideen buxuud fara badan oo ay culimo caan ahoo baabkan caan ku ah mutakhasisiin ku ah sidoo kale ay qoreen oo uu ka mid yahay maalan ninka caamka caalimka الدكتور الأستاذ علي أحمد السالوس وأنك إسكالي كتابك اللي هذا موسوعة القضايا الفقهية المعاصرة والاقتصاد الإسلامي مجمع الفقه الإسلامي نعوذ بيوقعها وحلو يقانو مجمع فقهاء الشريعة بأمريكا كحيجين بوكاها مر ومصري وحكم إذا إنك يسوون سيدو كلا كحيجين كيساها هذا هيستوى اللي هذا محمد محي الدين القرداغي وأنك إسكالي كتابته بحوث تدور يتبان كمجلد اللي ينادوا حقيبة طالب العلم الاقتصادية دوري تمن مجلد وهي كتاب موسوعة هرنا وهي أسقنا وكهلي وحكم إذا الشيخ محمد صالح المنجد وحكم المتاجر في المعاملات بنظام الهامش وحكم إذا الدكتور عبد العزيز الفوزان حكم إذا الشيخ عدنان عبد القادر وحكم إذا الرقب بحوث كقرأ بحث قيمة بدن كقرأي لمن إنه دكاترة ويجنا وداقي نلي إلى وائل محمد عربيات وكلية الشريعة جامعة الأردن الجامعة الأردنية كمعلم يني لدى أحمد عبد الله العون ويسجن باحث بحث قاس يسجن وحكوشرا إنترنت كوكوشرا بحوث فربضن وأون إنت يعني وحويان أنكسو قاضي مويه لكن بحوث هذا فربضن بك أخريي خلاصة وأنت الدين سو كوبي لما نكوبي كرع علماء كهذا الشيء وجيران كوسي دوب أي رواي بنانته لكن تفاصيل لوقا كرمين بحنين تفاصيل لغو بحكي لغة الكرمين بحنا مدة كله شبهات كذا أدب الله دبق الله لغة شوابي حدنا وقت وما هي وقت قبل درادي إن نسيد دبق الله يعني إشكالات شبهات يو اعتراضات يتشوابه لقى بحيي لكن خلاصة موضوع وحالي لا ما كسو قبين لها ماشاسي ومالها لسه سي عامي سي خاصة بها لسوا كنعسي كذا ينفع إذا لقى رادينا وحشر عضك وبرنان ماها marka la iska ilaaliyo ninkii ku jireen ha ka baxo hada billahi tawfiq wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam